السلام عليكم لمن أسحبت وسلامتين ملك استاد دوني ذاك جوكتان كسو دوادا جانر كحيدرتك وعاشر كيسي ديداد وطعنا أو كسو سن برنامج كسو نيفا وسبور 16 عشرة أسوسي فيرو أو بحي جانر كيغا وحايدين سو جيدين دونا نيكو حيدر مانتا عاشر كي نوحا أو كسو بسن يهي سيداد وبدل لهيد باقرون كم مقال كيغا funti filmanta aanu daawano badankood waxa lagu metela qol aan ka weynayn 5 meter qolkaas oo lagu xiray maro hal midab leh kadib waxa laga saaraa midabka iyadoo la geeyo meel kale sidoo kale studiyasha lagu duubo wararka waxay adeegsadaan qaabkan oo kale qaabka waxa loo yaqaan green screen waxaan maanta ku bari doonaa qaabka isaga saari lahayd green screen oo aad ugu bedeli lahayd background cusub haddaynu 10ka gudagalno marka ugu horeeya waxaad soo import gareysanaysaa media hagi waxaan soo qaadanaa midhihii kadibna waxaan keenaynaa timeline markaad keento yes ayaa leedahay kadib waxaad ku dhufanaysaa media right click waxaad tagaysaa properties waxaad leedahay disable sample okay ayaa leedahay markaad saas sameyso waxaad dooranaysaa misna video properties ka ayaa tagaysaa kadibna waxaad dooranaysaa preset ka aad badanaa isticmaashid anuu 1920 by 1080 ayaan isticmaalaa 30 frames kadibna waxaad leedahay disable sample ayaa halka leedahay balay ayaa leedahay kadibna okay ayaa leedahay markaad saas sameyso waxaad soo import gareysanaysaa misna background-ka aad rabto inaad ka muujiso video-gaaga kadib waad la kaysiinaysaa adigoo jiidaya markaad saas sameyso waxaad dul tagaysaa media-haagii green screen-ka lahaa kadib waxaad tagaysaa video effects waxaad dooranaysaa chroma bala markaad ku dhufato san ayaa ku soo baxaysa kan ugu horeeya soo jiidaysaa halkan ayaa dhigaysaa qaabka ayuu soo baxayaa daqada ayaa soo furmaysa kadib waxaad ka bedelaysaa halka horizontal pixels-ka ay waxaad ka dhigaysaa 0.300 vertical pixels-kana 0.300 ayaad ka dhigaysaa kadib cancel ayaa leedahay marka aad saas sameyso waxaad ku noqonaysaa video effects kadibna chroma-ka ayaa dooranaysaa kadibna green screen ayaa dooranaysaa waad soo jiidaysaa waxaad ku sii daynaysaa media-haagi markaad ku sii dayso waxaa kuu soo bixi doona daaqada tan waxaad tagaysaa marka ugu horeysa color ayaad tagaysaa waad ku dhufanaysaa kadibna waxaa kuu soo baxaya sidatan waxaad dooranaysaa eyedropkaas ayaad dooranaysaa kadibna waxaad dulgeynaysaa greenka kaaga muuqanaya timeline-ka uu wato muuqaalkaagu waad ku dhufanaysaa kadib san ayuu soo baxayaa markuu saa soo baxo haddeer waad aragtaan transparency badan ayaa ku jira waxa gadaal ka muuqda waxa weeye cawskii iyo wixii baa gadaal ka muuqda marka waxaad sameynaysaa low threshold-ga ayaad waxaad ka dhigaysaa 0.400 high threshold-ga waxaad ka dhigaysaa 0.400 isna waad aragtana adeer si toos ayuu soo baxay waliba 0.300 iyo 400 inta udhaxaysa ayaad ka dhigaysaa effect-ga aynu horey uu soo darnay oo ahaa chroma bala wuxuu isagu sameynayaa outline-ka white-ka ah iyo kan green-ka ayuu isagu meesha ka saarayaa kanna wuxuu meesha ka saarayaa background-ki green-ka ahaa wuxuu u bedelayaa background-ka aad rabto waxaynu sameynaynaa tan hoose ayaynu waxaynu ka dhigaynaa wax riyala ban and crop ki tag kanna waxaad sameysaa soo dhowey si u dhex galaan digaagu oo loo moodo digaag halkaa jooga oo wax cunaya waad aragtaan laga dareemi maayo digaag halkaa iska jooga wax cunaya ayaa la moodaa waxaad sameyn kartaa oo kale subscribe buttonka ayaad green screen-ka qaadi kartaa oo video-ga dulgeyn kartaa haddaynu soo import gareyno subscribe buttonka halkan noo dhig waad aragtaan marka hore green weeye waxaynu soo import gareynaynaa video kale aynu hoos gelino halkan hoos dhig like sikan isla sidii mar marka hore waxaad keentaa chrome blar video fix tag kadibna chrome blar keen markaad keento kan 300 ka dhig kan waxaad ka dhigtaa 0.400 isna ka dhig waad aragtaan hadii reer ayuu muuqdaa haddaynu click dhahno waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan maanta cashirkan inta ayuu ku eg yahay waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen waxay noo balan cashirkan cashirka xiga mahadsanidiin